كني وعد ويدور كني وعد ويدور كني وعد بالله قدوك سدا ورن وعد بالله قدير سدا ورن وعد بالك ودد على السين أخيان كقدر مشرحين تقولياش وكيلة يديغان كأي قبل كساحيل محمد إبراهيم دبلي يا محمد شامع ليبان أيا ماانتا كولان قد شرف وقسميه هوتيل كمانسوري مقالة بربرا تاقير ياشو دي كلاسو شقيه هوليه اسديوان قلين تعود بحيا ياشا سيدو كان لوحا كولان كانين لغا قهد لايه سيدي لو دردر قلين لها هولها دورشوين كأردوان لفلايين دالك كقب سومان waxaan kulankaasi ka soo qayb galay taageerayaal aad u tira badan oo isaga kabi la yimi gobolada dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga cudo uu ka mid yahay injineer Faisal Cali Waraabe ugu horeena waxa xafladdaasi ka hadlay waayeelka waxgaradka dhalinyarada odayaasha iyo haweenka taageerayaasha oo ah labadaasi musharax iyagoona halkaasii ka cadeeyay inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba labadaasi musharax labada xildhibaan ugu mahadnaqayaan dadkii taageerada u hayay waxaan leeyahay ilaahay hayna gaarsiiyo halka aynu ku tala galnay guusheeda allahayna gaarsiiyo labada musharaxna allah gaarsiiyo halka ay ku taamayeen inay gaadhaan gaarku uu tashaday taa waxay suu geeyeen inay ku tashadeen qabaalin maxamed dowle iyo maxamed jaamac inay soo saaraan وحاولوا ولد قلب شوقي لبعض المشرح باركتان إلى الدولة إلى محمد شاب الليبان أنا هكذا ما أنت حفلت أنا هو مشرح إيو إلى مضاعة خص بلا قال أي سبوي مادين وأنا أود جهل وحولانها تاجر ياشي هذا المهاي سيدا أي سكة بروح بدل أيام يهدي رهينا قاسي كل ما ينام وحل الدور فهور تقف كيسو مر فهور نفتي سوحة هاي مرة قلت يقول إنتي نهلك بدي دعوة حتى ينتاجر ياشي مسؤولية دمنا كرينا دورة تاني ذيك اللي صارت. فدي فرحت أنا ليت هاي ما تا إن بشو سامين تا يعود دني بيسا كله أي كسر قلب دشو لبلا مشرع مهدنا قولا يتاجر رجل وح أكل تفتم إنسان أبا أسعد شو إنسان ما صدي أحي لبابي دفك الدائرة عادة فعلا تقول هو ذا الشيري هدين هي ذكي سيودون ولك سرانتها في اللقير كدار الكرام من الله يقدر يعني هاي بحرق الله يا أفكا أفكا قرقا وإنك قوك تقلق أنه أبو الله يا وحالوين هاي هذا فيه وحوي إن أنا إلا يا أنا ملك قصوها أنا مخبرها إيا أغها إيا دعمها مدى ما أنا مرقى قالنا هاي لبلا وذبحنا مدورن دوما إن أمو هذا سعر دوما سدايان سو قول إساس سو سالنا معها هذا وعقب وضع تاجر ياسي لبلا مشرح لبلا محمد يا كسر حمد مدور تدوينا هذا حتى قوي الدمار قل سويت قبر الساحل ما هذا تدوينا كقبر شلي أبا غلايا وهي مشرحين ويهين أو ركو سرحين أو ركو تاجرين هذا رعي بشويته قبل مساحه وهي السجون وانا شريت شغلي وقصه ترى ان انا
sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay labada musharax ee kulankaasi u qabtay taageerayaashooda oo iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale haddii ay ku guuleystaan doorashooyinkaasi qorshayaasha ay ku dhaqi doonaan deegaamada ay u sharaxan yihiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu kulmiyey xafladan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan muddada dheereynu sugaynay ee kulmisatay saddexda arrimood ee waaweyn maanta. Kow, marka ugu horeysa inaanu halkan aynu ku kulanay qada sharaf iyo shaaci wada socota oo huwan mahadnaq aan u jeedinayno aniyo maxamed jaamac liibaan taageerayaashayada guud gaar ahaan howlwadeenadii kambeynka qulada hargeysa toogdheer iyo degmada sheekh iyo berbereba oo halkan ku dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd hawlkarnimada, daacadnimada iyo dadaalka ku dheehnaa ee muddadii arrintaasi ay socotay ugu dhabar adeegeen u hanteen dadkii martida ahaa ee goboladan ka soo guraynay ee halkan aanu keenaynay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad dadweynaha rag iyo dumar, waayeel, odayaasha, waxgaradka dhammaan, aqoonyahanka, culimada dhallinyarada ka soo qayb galay muhaasabadan iyo martiqaadkan maanta isugu nimeeya mahadnaqa dadkeenii doorashooyinka guddidii iyo degmooyinka ka kala yimid. Aad iyo aad baan marlaba ugu mahadnaqaynaa qaabkii iyo howlihii ka soo shaqeeyeen diiwaangelinta iyo doorashada iyo taageerada cududkale muujiyeenba. munaasabadeen waxay maanta sidoo kale la kulantay ansixintii shalinta guurtida iyo maanta isaguna madaxweynaha ansixiyey waqtigii doorashada oo inoo noqonayso bilow oo doorashadii bilaabantay iyo inaga munaasabadeeda iyada la kulantay. Marka guurtida iyo madaxweynaha iyagana aad iyo aad nooga mahadcelinaa sida howlaha doorashada u fududeeyeen oo waqtigiina iyaguna komisha ku soo jeediyay oo ansixiyeen. annaguka musharax ahaan waxaan u sharaxannahay dhammaan dadweynaha gobolka saaxil ee magacooda hadhowna haddii aanu soo baxno ku matali doono amaan ku hadli doono guud ahaan gobolka dhan baan cod ka doonaynaa. Laakiin waxa gudnig u ah qoyska ka soo jeedno iyo xaafaduna iyaduna waxay gudnig u tahay arrimaha doorashada iyo codkaba iyadana waxaan halkaana iyadana codka kaga doonaynaa guud ahaan oo ah qoyskii oo dhan oo ah beesha deerayahan iyadoo aan fariiqo u kala bixbixin. Maanta halkan waxaa ka muuqda reer Burco, waxaa ka muuqda reer Shiir, waxaa ka muuqda reer Saaxil maanta. Laakiin si kale isugu yimi dal qubtay oo markiiba muuqaystay ayaa ka dhashay nidaamku isagaa taariikhda sameeya magnetiskari. Waxaynu ka mitaynaynaa munaashixiinta iyoo ku soconayaa maskaxdu kuma jirto had iyo jeer cidda la doorto oo keliya, laakiin mujtamaciinana kuma jirta. Waxaan maanta aan jecelnay inaynu ballanqaad ka bixinno talo iyo tii ugu maseex badan si salashaka adkaantiina ay uga dhalato horumarinta gobolka Saaxil iyo guud ahaan waxaan ku sugan
ugudambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga ucud maxamuud cali haysta ramaax iyo guddoomiyaha xisbiga ucud jeneer faysal cali waraabe oo iyaguna halkaasi ka caddeeyey inay labadaasi musharax aqbaleen waxaan hambalyeynayaa taageerayaasha labada musharax ee halkan horteenna fadhiya maxamed dable iyo maxamed jaamac liibaan baalashii ay ku duulayeen raggan buu ahaa inaan hambalyeeyo sida wanaagsan ee maanta xaafaddayadii ugu soo ururtay shalayda ugu urursanayd berina aynu foodka ku geli doono inaan hambalyeeyo ayaan u kacay dhammaantiina waxaan idin farayaa dahows waxaa maanta waxaan runtii inaan u mahadlaqaay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo imika intii aanu halkan guddoomiyaha kula qadaynayay warqaddii saxeexay ay guurta dushadayta soo saartay oo doorashadii way qabsoomaysaa doorasho kala hadhayaana ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ilaahay baa la soo beejiyey ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku socday safar laakiin waa xafad khayr badan ayaanu ku soo kulmay. Waxay dadka safar ku socdaana ducada way kacdaaye waana ku ducaynayaa insha allahu tacaala in musharaxiinta qiimaha leh ee lasoo bandhigay inanaga hore u ogolaanay inuu ilaahay kuwii soo baxa ka yeela dalkeeda iyo diinteen anfacna ilaah ka yeela subxaana wa tacaala ka bari. Doorashadaa maanta waxaan doonaynaa inaynu dowlad waddankeena sistemkii soo dhan inaan reform ku samayno isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa dad xilkasa oo ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaa doonaynaa insha allahu tacaala. Waxaan hambalyeynayaa guurtida anigu isku maanu fiicneyn shalayto ilaahay baa khayrkii waafajiyey waa u ducaynaynaa insha allahu tacaala. Madaxweynahana waa isku maanu fiicneyn laakiin maantana isa uu sii daayey lacagtina uu bixiyey waa u ducaynaynaa insha allahu tacaala ilaahay khayrkiisa ayna soo shirkiisa ay naga hayo isla ilaa khayrkiisa ay naga hayo. Marka khayrka badane insha allah dow waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan ilaahay waxaan ka baryaa rag iyo dumar wanaagsan inuu ilaahay noo soo saaro. Waan u soo ducaynayaa isku soo ducaynaya ilaahay ha barakeeyo injineerka iyo ninkii seedigaha Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.